magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in diyaar garow ballaaran dadka ay ugu jiraan maalinta ciida. Suuqyada ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ah ayaa maanta laga dareemayay diyaar garowga ay ciida ugu jiraan. Wariyena ku sugan magaaladaasi Shucayb ayaa warkan halkaasi inooga soo diray. Degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soconaya diyaar garowga iyo soo dhaweynta munaasabadda Ciidul Fidri. Saaka maraan booq diyaar wooyinka dharka lagu iibiyo ee degmada Xingalool ayaa gabi ahaanba waxay ahaayeen kuwa aad mashquul u ah. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa waxay iga warbixiyeen u diyaar garowga iyo soo dhaweynta munaasabadda Ciidul Fidri. aadi aad baan u khayr badan iyo barwaaqo iyo nimco iyo in nabadgelyo lagu ciido taasa waxay tahay arrin aad iyo aad u weyn oo wanaagsan ilaahay loogu mahadnaqo sida badan dee waxyaalaha daruurada sida dharka oo kaleeto kabaha oo kaleeto macnaha waxa weeye waxyaalahaas hadii ugu badan oo sida macnaha dumarku sida oo kale ciyaalada gabdhaha oo kale goonooyinka oo kaleeto waxyaalaha iskashiyada oo kaleeto oo quruxda badan oo casriga sheebashay uu ka dambeeyo marka dee haddii waadiga arko oo waa kuwa dhalinyaradii way joogaan oo saasi macnaha waxa weeye bukhaarada waa la gelayaa marba mid baa la gelayaa waa la wareegayaa hadba meesha wax lagu soo arkooba dib loogu noqonaya waalidkii baa la soo kaxeynaya ama waa la wacaya marka waxa weeye kulba waxa weeye wax kastaba ha la yska bahalkiiya mar hadda caruurta inuu soo baxdo waalidkuna waa iskaga khasbaya inuu yimaado waa la yska ciidaya insha allah biidnillahi karim si fiican bayna u dhacaysa maalmihii dambeeyay aad bay dhalinyarta iyo dadka waa wax hubsanayaan sida dharka dumarka iyo dharka ciyaalka kabaha waxkasta aad bay magaalada uga socdaa diyaar garowga ciida si kastaba ha ahaatee degmada Xingalool waxaa si xoogan uga soconaya u diyaar garowga iyo soo dhaweynta munaasabadda Ciidul Fidri oo ah maalin ku weyn guud ahaan badnida Islaamka. Shucayb Sheekeye, Kalsan TV, Xingalool.